بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلي اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. ولا الله سمريد ملت يكتام إله سبحانه وتعالى ذكوا ما يلو عدي لبنبك الله كقادر عدي دن لا له في انت بحن الله ديقو انت بكت الله بكسي انت لمتي الله ونحرستو والدين تين الله ونحرستان نغن الله نوغدب نحرستو دالك دين تا دادك اي دولة دين ودب إله سبحانه وتعالى ينوب البهدي دور خطبا كهر ليا سمالي لان دقالكي قوش عد كدب دور وحيابوت سياسيين تا een iyo uqaasha een iyo ismaaciil umar geelle say u wada falgaleen kalmad baan ka oran doonaa een xildhibaan abiib iyo reerkiisa ama beeshiisa siyaasiyiintoodi sida axmed samatar iyo iyadana kalmad baan ka oran doonaa een shacabkii reer somaliland een iyo culimadoodiina kalmad baan ka oran doonaa qodobka ugu dambeeya xasan sheekh maxamuud iyo twitter space kii uu qabtay talooyinkii la siiyay qayb ka mid ah iyadaa kalmad ka oranay gooca cadda markii lagu guul dareystay ciidankii qarankana gacanta lagu dhigay kulligiisna laga dhigay wax la qabtay iyo wax la gubay iyo wax baxsaday iyo nin la dilay iyo nin xiran iyo mid wali duurka laga raadinayo oo ilaa iyo haddeer in badan oo ka mid ay duurka ku amaadeen oo ku jiraano shalaydan nin laga soo helay 8 cisho god ku jiray iyo haw ayuu Ismaaciil Umar Geelle arintaa aad uga xanuunsaday cadeymihii inuu dagaalka ku jirayna laga soo helay goocade waxa uu isku dayay inuu Muuse badbaadiyo waxayna u eegtahay inay wuxuun ka shaqeeyeen isku daygaas labadii nin ee mucaaradka ahaa aragtida siyaasaddu ninka aad isku haysaan kursiga haddii uu ku dhaco lama badbaadiye waa la dulmara aragti ahaan aragtida bisil oo siyaasadeed waxay leedahay Ismaaciil Muuse markuu dhacay oo wardada ku dhacay oo uu soo burburiyey waxa la wixii 32 sanadood la dhisay qaranka la oran jiray oo baabashay sheekadiina uu soo afjaray ahayd Somaliland itiraafkii albaabku soo taageen uu soo afjaray inay dhahaan khalas soco hore u soco ka soo bax madaxtooyada iyaguna ay la wareegaan kuna dhawaaqaan dowlad ku meel gaara waxay ahayd ninka la yiraahdo Ciro inuu ka faa'iideysto Faisal isagoo awal baan rajo malahayn inuu ka faa'iideystay ahayd laakiin wuxuu doortay inuu xoogaagiisa dhaqaalaha iska qaato Muusena garab istaago rajana uu weli qabo oo lagu qanciyay go'aankaas habarjec la soo saari doonto taa ku anfici doono oo lagugu helin doonaa iyada laftigeeda kelmadaha ka oran doonaa insha Allah mustaqbalka dhow madaxweyne ay dhici karto xisbigiisa inuu haro isaguna guuleysta wuxuu noqon doono waa siyaasad cusub oo u baahan siyaasiyiinta bal inay ka sheekeeyaan lame duck nin siyaasi nin madaxweyne oo aan xisbigiisa guuleysan ila xisbigiisa tartan buu galayahay Muuse wuxuu bixiyey Ismaaciil wuxuu bixiyey lacag aad u badan ragga waa gadmeen go'aankii doorasho isa saaran ahaa waxay u egtahay in la aqbalay weli inuu Muuse madax yahay wixii uu geystayna aan waxba ka jirin wax dhibaataan aan loo qabin doorashadana uu sharaxan yahay haddana weli madaxweyne yahay arrin la yaab leh waxa kale oo aad la yaab u leh shacab baa bannaan baxay bannaanka usoo baxay Hargeysa rag ooyayaa ku jiray waxa aan la ooyayo aniga uunbaa og nin leh baa ku jiray Muuse ciidanka fasax ciidankee uu fasaxa fasaxayey mana soo noqon ciidankii uu fasaxay iyuu fasaxa waxaa ka mid ahaa nuclear ku dhufo waa dhici kartaa yacni been sidii loogu gurayey oo loogu gurayey oo waxaan xasuustaa isagoo dhoola tus maraya maalinta 18 May oo daroon fake ah oo xaashaa u sawiray waxaa dhici kartaa inay u qaateen run inuu daroon ma leeyahay inuu nuclear haysto inuu wax ku dhufan karo qaar ka inay dacad ka taalagayaan فاستخف قومه فاطاعوه نمنك قوقاقا ليلا طاغيضا دبا عدوه ذي كميتا وحان ولي ليا بناه شعب كاس انت اعتراض الاغو ساء ويهيو قيلني وحا كميدا هذا الله ذي قروه وروا عادة عاد نصو شبتين سو دولمي يقرد الرمان قروه محايدين يال ميدين كادقا
ما سجروا ودتك تشوجا واحد وقف تاني برضو رجع معه كويس تارا إذا نسكين دين كان عبتي إذا كل عادي يفلي حد إذا كرر عادي كبير كا وليه وحبك كمان ينام برميها أو الشعب كي كم عدل لها أو كور إيمان لها أو دي لها بين تودوي إحنا كمان كيران نقال الله تجعل عبد الله أو دتك عقل لها فكان لي ليس منكم رجل رشيد ee dawhnin oo siyaasiyiin oo jaac shabeel iyo kamid yihiin oo hadlay oo yiri ninkii laba cisho ka hor markii uu soo jabay inuu wali kursiga ku fadhiyo waa dambi labaad oo laga galay qaranka iyo umada Soomaaliland warkoodi wax ka hoos qaado shacaba oo arinta iyo fikirka ay aqliyada qabaan ma jiraan dhe shacabkan se dhalinyarada gabdhaha farabaxsan iyo ooyey oo qaranka oo le garow garow waan u farabaxsanayna tiru adeer maxay idin yahay ha garow idin kaga maqano in xoola ah dul iyo degaan iyo xoolo iyo waxba idin kaga maqna maxaa u rabtaan dagaal labaad oo ay dhici karto hadana inaad ku jabtaan oo ku hoogtaan ku baadaan maxaa u rabtaan way muuse ciidanka fasax ay taa ciidanka fasaxay nuclear ku dhufo ya really haduu haysto marka hadaad adigu gacanta ku hayn lahayd nuclear ka waad ku dhufan lahayd waxaasi waxyaabihii kibirka iyo dabdarada iyo qooqa ahaa ee aad ku jabteen weeye mar dambe ha ku noqonina joojiye miir ku haydiin soo laabto waalibaad ku jirtaa nooc waalida kamida oo syndrome ah oo aan la garanayn oo aad caashaqdeen waxaan jirin baad caashaqdeen oo beena Soomaaliya way guuleysatay jabka oo Muuse jabay bay ku guuleysatay maxay yahay waxa meesha ka baxday waa go'aynaa i'tiraaf baalbaabka soo taagan qadiyada sawirta intaasan ka warnay go'aankii ay soo saareen odayaasha habar jaalo in si loo fuliyo habar yoonis iyo garxajis looga dhaadhiciyo adag gude iyo suldaan madar 2 milyan oo dollar bay dahab shiil ka qaateen maanta ma shaqayn doonta gacan libaax shan bari bay u qabteen in laga soo dejiyo shan tii bari waa dhamaatay mana soo dageynay yiraahdo lacagtaani ma shaqayn doontaa oo ma la soo kala furfuri doonaa ma soo degi doonaan dadka ee garxajis ee ka soo horjeestay odayaasha siyaasiyiinta iyo uqaashu ay kamid yihiin hadlay ee publica u hadlay ma gadmi doonaan mise iska diidi doonaan anigu ma garanayo balse waan arki doonaa wax ka yimaada kelmadu waxaan ka oranayaa xildhibaan abid wuxuu sheegay baarlamaanka ka dhaxlay wuxuu yiri qadiyadii kasoo baxday gudiga habar jeclo anaga nooma taa reera hadlay reera kaleena la hadleen waa runtiis waxaa loogu buuqay oo baarlamaanka looga qeyliyay isagu reeru matala reeraha uu matala hawshaas uma taalo waxna lagama weydiin taran kuma ay lahayn siyaasiyiintooduna isagu uu kamid yahay Axmed Samatar uu kamid yahay waxay dhahayaan waxba nagama quseeyaan waxaa laga tagay bay dhahayaan qadiyadii la oran jiray qaran iyo dowlad waxaana loo gudbay qabiil iyo familiya tashanaya annaguna taayadan gaar uga tashanayna xildhibaan abid waa nin geesiya waana nin runta dhihi kara kelmadda xaq ah taa weey anigu hadaan baarlamaanka fadhiyo anaga anigu habar awal iyo habar jeclo iyo garxajis uma fadhiyo waxaan u fadhiyaa qolo samaroon la yiraahdo mana ay shaqo ku lahayn waxna lagama weydiin ma garanaysaa go'aankii kasoo baxayna nooma yaalana mana xusay warkaas war cad weeye waana war uu xaq u leeyahay baarlamaanka ragba waxay u fadhiyaan in Muuse ka difaacaan laakiin aragti ay gadaan aan ahayn wixii dhacayna aan sharixi karin wuxuu yiri kelmaddu isticmaalay waxay 30 sanadood wixii la dhisayo ciidanka uu soo afjaray Muuse koow labo wixii uu ku doodi jiray oo ahaa xuduud halka ka ah way dhamaatay sheekadaasi oog baa la wada joogaa intii soo lahayd oo dhan waa go'day waxa ku xiga deeyay way tashadeen reerku yee annaguna waa tashanayna tayadaanu ka tashanayna anaga reerka iyaga u talin doona oo meeshii aadayaan ka tashan doona dadkaas marka taladaas raayigaas ninkaas hadalkaasi geesinimada leh in lagu handado iyo in lagu dhaarto iyo in lagu soo farabaxsado midna xaq loogu ma leh waana wixii keenay wixii ka dhacay soo gardaradaas ay ahayd iyo ixtiraam yarida iyo baarlamaan been ah oo aan run loo wada joogin codkana aan loo sinayn